مرحومة في التلاجد أي مدلة بأسبوع أكو جرتا أيضا شرع الله مرسينا إنها لدوقنا لسكو راعي. بسم الله الرحمن الرحيم، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وضيال يودي استيالك أن نقل الصعوتان وتلفشن كشبالة إن وحن مانتا وريسي لي لندونا هدو الله إدمو ميت كمدة إن إهلادة لول عبد العزيز وكسوغان مقالة نيروبي إن سودبو سيد أدب مع سنتهاي أنا كاقا ما هدنا قيا عديقا إيو تي فيقا راديا هالشبالة مسؤولين تودا أجلس ماشى يوليبا ورياش وجود أهم ببعض تي في الشمالة مركز حكته أنا جا رنتي كم ده سياسيين تا أقول هنا ده بيش الشيء قالت جارهنا إهل كا قبل مرحومة دا لول الشيء عبد العزيز شيء محمد وحرب هل كان أنا أمد الصوماليات جارهن مدحه وصر سيد دلكا أنا رنتي أنا أقدر أباك كسابسا جريدة قبل عسي marka ugu horeeyso horto ana waxaan ka midahay ehelka iyo dadka ku aftirsata lul guud ahaan dalalka caalamka dadka Soomaaliyeed ay joogaana ehelkeedu way ka wada hadleen aniguna marar badan baan ka hadlay caawin waxaan ku faraxsanahay inaan TV-ga Shabeelle aan soo hor fariisto isla markaasna qadiyada taagan ee lul ku saabsan aan ka hadlo aniga runtii aad ii danqinayso arinteed maadaama gabar walaashay ay tahay gabar Soomaaliyeedna ay tahay marxuumada Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo naxariistay waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in samar iimaan aabe Sheikh Cabdi Axiis iyo caruurtii oo ay ka tagtay ee rajada noqday hore aabood u dhintana iyaga ma taqana samar iimaan uu ka siiyo waana arina taabanaysa waxaana ka mid ah ehelka iyaga ah marxuumada Frangieri ku jirta waana dareemi kartaa gabar hooyo ah oo horey caruur agoona u haysatay u korsanaysay guurkeedii labaad ninkii kalsoonida ay siisay ay ku kalsooneyd ay guursatay dadka ay ka soo jiiday culumada ay ku dareen inuu sidaan fal noocan kula kaco oo waliba ilmaheedii intuu qol ku xir u gubaayadii Ilaahay mahadis waxa ah oo nagu mahadnaqayna si gaar ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii madaxweynuhu u guntay markuu arkay dhacdadan culayska ay leedahay in si degdeg ah loo soo qabto ninka asaga lamaha amniga iyagana waa u mahadnaqayna dadaalka ay muujiyeen ee soo qabashadii ay soo qabteen eedaysanaha umada fitalaajid ayay muddo laba isbuuc ku jirtaa sawti ugu jirsana waxay tahay in sharciga la marsiiyay ninkaas iyadoo aan sharciga la marsiinay inaan la duugna la isku raacay waxaan ka codsanayna waxay tahay mudan madaxweyne banaanbixii lambar 4 ka dhacay arkayse jimcadii waad la socotaa baaqida isdaba jooga ee dareen ehelkeeda intaasna waa codsi cadaaladda ah waxaan ka codsanayna laamaha cadaaladda iyo dalkaba ninka ugu sareeya waa adiga mudan madaxweyne inaa arintaas sida ugu dhaqsiha badan u soo gabagabeeyso ciddaas wixii raali ay ku noqotana loo soo biya gabadha marxuumada cadaaladda heshaa gaar ahaan marka waxaan rabaa abe Sheikh Cabdi Axiis Sheikh Maxamed ehelka iyo culumada ay ku soo jeedo dhamaantood wax isku raacsan yihiin inay garab istaagaan waxaan ku garab taaganahay inuu cadaalad gabadhiisa u helo waxaan ka codsanaynaa in cadaaladdaas abe Sheikh Cabdi Axiis Sheikh Maxamed uu sii wado isaga iyo waliba ehelka gudaha dalka jooga dadka Soomaaliyeedna waxaan fari lahaa waxay tahay in cadaaladda la hor keeno ninkaasi inta ka imaaneyso in loo istaago oo loo guntado in la garab siiyo ehelka iyo qaraabada gabadhaas ay ka dhimatay waliba aan kuugu dareeyo waxa loo dilay si aad wax u arxan daran u dhacda dhacdada iyada ah waana arina dhamaanteen aan u taaganahay ilaa cadaalad gabadhaas ay keesho oo baaqiyo iyo waliba soo jeedin aan TV-yada iyo idaacadaha iyo warbaahinta aan ugu kor taagnaa oo aan rabno ilaa cadaalad gabadhaas ay sheegto inaan wadno haddii arimaha ku saabsan in la wada hadlo dadku waa wada dhasheen labada beeloodba beeshii qaleedna dad culumaha la yaqaano dadka Soomaaliyeed muddo ay yaqaanaan oo la tacaamusho inta ay la degantahay walaalahooda weey beeshaasna waa beer si gaar ah runtii aan isku dhalnay ehel iyo qaraabo aanahay laakiin u maleeymaayo in beesha Saleeban aan ka soo jeedo runtii aniga laftigeyga raabti iigu aadan laftigoodu aad bay ugu xun yihiin culimadooda cuqaashooda waa ama taqaana siyaasiyiintooda dhalinyaradooda haweenkooda aad bay ugu xun yihiin dhacdada noocaas ah mana isbahay runtii qof noocaas heer gaarsiisay oo xaaskiisii iyo canugu caloosha ku jiray oo lix bilood dilay in la fakiyo oo la sii daayo oo lagu sii daayo arrimo hoose oo hoosaasi ah ma aaminsan mid ayada ah mana ka filaya raabtiyaashii in arrintaas la imaanayaan waxaana rajaynayaa insha Allah Ilaahay idinkiisa ka siyaasi ahaan dhalinyaro ahaan beesha ka soo jeedo iyo gabadhaas la dulmiyay ee walaashii ee labada isbuuc Frangieri ku jirta in cadaalad rasmi ah ay hesho lacagtuna wax macnaha kuma fadhiso muhiimadu waa cadaalad
adaaladda hal horkeen ayaan leeyahay iyo waxa weeye lagala kanban hadii ay jirto dad ee ma taqaana siyaasiin ama dad hoose oo garbinaya arintan oo caasan waxa lay ka waantooba maanta ma joogto maalin arintaasi ee la hoosaasiyo ma joogto gabadha cadaalad bay u baahan tahay anaga ayaa ka siyaasiin dhalinyaro u ah ee xuqaal anaga sar siyaasiin anaga ummad oo dhan beesha ah ee culimada ah waxay isku raacsiin arintaasi in gabadhaasi qofkii dibka u geystay gacanta laamaha mudada ku jira in cadaaladda uu hor yimaado kadibna cadaaladdu waxay xukunta ay raali ku noqonaynaa arintan waa sida sheegtay bariyahan aad ay u soo badanaysay waliba mujtamaacna Soomaaliyeed waa ku soo badanaysay ee ka shakhsi ahaan aragtay waxaan ka xambaarsanahay dheer oo ah in arintani saameyn intaan ka sii ballaaran yeelan karto waana arinta waxa la mid tahay arimaha dhibaatooyinka mujtamaacna haysta runtii ka shakhsiyan waxaan isleeyahay arintani dawladda federaalka wacyigelin gudaha ka soo biso hadii cadaaladii laamaha amniga iyo cadaaladdu ay runtii ay hooshooda way wataan ay laba jibaaraana waxaan isleeyahay arintan way yaraanaysa dadka Soomaaliyeena waxa u dareen qasatan qoysaska Soomaaliyeed ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu yiri hala wada dhaqmo oo si maadqaana macruuf ha lagu wada dhaqmo hadii ay wada joogkirna si macruuf oo wanaagsan ha lagu kala tago sidaas ayaa wanaagsan qof dadku haday wax ku heshiyaan gabadha iyo wiilku qoysiyan ay ku wada socon waayaan waxa laga rabaa sida diinta nafarta eelku inay dhex galaan arimaha sida luulo kale muddo soo jiitamayso kale anoo waxaan qabnaa waxay tahay walaalow dadka Soomaaliyeed qoysaskoodu dad sharaf leh waxay ka soo jeedaan dhaqan aad adduunka looga yaqaan oo ixtiraam kale ee diinta Islaamka dad heeso aan ku sharfanahay runtii Ilaahay subxanahu wa ta'ala ana ay wanaagu hanuuniyeen si mujtamaac ma taqaana qiimo badan ka soo jeedna dhaqankii iyo diintii aan waxaan qabaa mujtamaacina dibha ugu laabtaan ee dadka qoysaskana markay arkaan dhibaatooyinka noocaan ah inay isla markiiba ka howlgalaan oo arimaha noocaas oo kale la xaliyo hadii lagu xalin karo inay wada joogaan hadii lagu xalin karo dadka in la kala wado ana waxaan aaminsanahay mujtamaacina dad wanaagsan iyo dun wanaagsan ka soo jeedaan insha Allah biin ilaahay albaari arintana wacyigelin fara badan looga baahay hadii dowlad ahaan lahayd iyo hadii ka warbaahin ahaan shabeel ahaan lahayd laftigeeda iyo warbaahinta galaba inay mujtamaacina qayb ka toosnaa ee dhaqanka toosnaa ee diintiiba ay ma taqaana ku wacyigelin bulshada insha Allah hada maasan tahay maxamed sida qurxoon aad wareysiga shabeel latif aad sidoo aan kaga mahadnaqay insha Allah ustaad ka adba maasan tahay wana kaga mahadnaqay runtii daawadayaal guud ahaan halkaas ayaynu ku soo afmeereynaa wareysiga aad kala socoteen Shabeel TV anigu waxaan ahay Sidi Cali Ustaadka nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi taala. Abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraad lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.